wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya deeqiyaasiin oo la hadashay Shabeelle ayaa sheegtay inaysan sax ahayn sida looga falceliyay sharciga dambiyada galmada la xiriira ee baarlamaanku ay ansixintiisa muran badan ka dhaxdhalisay. Wasiir deeqo ayaa sheegtay in sharcigan uu baarlamaanka hor yaalay muddo 2 sano ah isla markaana ay jiraan dad dana shakhsiyeed leh oo faham qaldan bulshada iyo culimada ka siiyay. Waxaan aniga leeyahay runtii sideedaba qof faasix ah markuu ku yimaado ama wax sheego waxaa loo baahan yahay diintu waxay leedahay hal hubsado. Warkaas hal hubsado. Haddii la hubsan waa ina dembigeeda ee shareecada Islaamku ku leedahay. Marka taas waxaan u dhaafayaa wixii suubiyay iyo wixii yeelay. Laakiin weligeedna aniga runtii waxaan isleeyahay sideedaba qof mas-uul ah, qof alla muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ama mas-uuliyad markuu qaado, yaa waa inaanan xaqiiqda wax walbana in la hubsado, hadalka lagu hadlaayana runtii in laga fiirsado dhibaatada uu keeni karo, bulshada uu keeni karo, shaqsiga uu keenay, eheladiisa uu keeni karo. Mas-uuliyaddaas way taallaa. Sharcigan 2 sano ayuu wuxuu yaalaa baarlamaanka, intaasoo dhibaatana way dhacaysaa. Mas-uuliyaddeedii meel in la saaro waay, tacdiyadii way socdaan. Marka haddaan u soo laabto midda ah, aniga waxaan runtii isleeyahay shakhsiyaad dana siyaasadeed leh ayaa arintan siyaasadeed culimadana ku qalday in aysan waxyaabo khalad ah in ka dhaadhiciyay oo dana siyaasadeed wato. Wallaahi nooc walbay noqon karaan, laakiin su-aasha taagana waxay meesha tahay sharci ayaa xukuumad geysay, wasiirkii baa loo shaqsiyeeyey, waxyaaba aan jirin baa laga sheegay, caqiidadiisiiyaa loo dhacay, ehelkiisiiyaa la caayay, waxna hubsadana ma jiro, lama hor istaagin, lama macanin laba joy. Baahiyaa jirtay, baahiyaa loo qabtay, baahidii waa jirtaa. Waxay ahayd in sharcigaas 275 xildhibaan ayaa golaha shacabku ka kooban yahay oo kala duwan fikradooda, oo culimo ku jiraan, oo looyaro ku jiraan, in la geeyo ay ka doodaan waxay ka saxayaan waxay ku daraayaan kadibna golaha markay ayagu raali ka yihiin ay geeyaan golaha aqalka sare, saas uu ku socdo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan gaaray qaraar ku saabsanaa in sharcigan dambiyada galmada la xiriira uu yahay mid si toos ah uga hor imaanaya shareecada Islaamka. Dhinaca kale, kulamo gaar-gaar ah oo ay qeybaha kala duwan ee bulshada uga soo horjeedeen hindisahan ayaa lagu qabtay gudaha dalka. Wareysiga ay Shabeelle siisay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ayay ku sheegtay in ay ka xun tahay, iyadoon waxba la hubsan in xitaa loo geystay aflagaado shaqsi iyo qoys ah, waxayna gebi ahaanba meesha ka saartay wararka tibaaxaya inay u ololeynayso ficilo ka dhan ah diinta Islaamka. Wasiirka deeqo ayaa ka soo muuqatay muuqaal baahiyaha Shabeelle iyadoo gacanta ku haysata kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo muujinaysa inay tahay haweeney muslimad ah oo ku dhaqanta kalaamka Alle iyo sunnadii Nabi Muxammed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Maxamuud Cabdinaasir soo faysanay telefishinka Shabeelle, Muqdisho.